kulanti wacana wanaagsan akhyaartay wada nagala xirta halkeen waa barta youtube iyo facebook aan kulana maalinba nagala socotaan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa safaaradda maraykanka ee ku sugan dalka ethiopia oo markaasi qoorta isu galeen abiy axmed maxay isku haystaan waan kusoo qaadan doonaa dekedda casab kusoo xirtay markab dagaal oo ay leeyihiin ruushka ethiopia oo ka naxsan arrintaas waan kusoo qaadan doonaa waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa faana oo ilaa 40 qof dad ka badan oo horumar ku leysay gudaha dalka ethiopia dowladda federaalk soomaaliya waxaa laleeyahy waxay xil sare u magacaabi rabtaa ama taliya ciidamada xog u magacaabi rabtaa odwa yuusuf raage oo markaasi ah ninkii marka hore laga qaaday muddo dhowr sana la shaqeynaya dowladdii hore ee nabadii nool waxaa kaloo jirto in uu siir tiktok oo ninka loo yaqaano cabdullaahi maxamed nuur markaasi dul hoganayso ceeb ah in jiidaha hore soomaaliya ciidamada ay kasoo baxayaan mar walba jiidaha hore dagaalka inay markaasi ceebtaas isaga ay dul saaran tahay wararkan waxay sheegaya in dowladdu ay ka fiirsan doonto inuu xilkan sii hayn doono iyo wixii kasoo kordho barnaamijkii badda ee markaasi somaliland iyo maxaa ethiopia isku haysteen ayadana waan soo qaadan doonaa waa kumaasidal socodkeena barnaamijka mar walbaan anaga waxay ugu dambeya idin soo gudbina barnaamijka waxay ula sugan saaxiibka shida shida barnaamij kusoo dhawo waan dhowahay saaxiib waxaan ku horumaraynaa ethiopia ayaan ku horumaraynaa waxaa ku horumartaa dagaaladii aad iyo aad baad u mahadsan tahay gooniyow dalka ethiopia dagaalo xooggan ayaa ka socda oo jihooyin aad u ballaadhan ka socda dagaaladu gudaha gobolka axmaarada oo dhankan goojam dagaalo xooggan baa ka socda oo milatariga dalka ethiopia iyo xoogaga faana ay isku wajahayaan dhankan gobolka tigray oo deegaanada axmaarada iyo tigraygu isku haystaan ee gobolka raayana iyagana waxaa ka socda dagaalo ahlumaaliga oo ka socda ugu yaraan 4 jiha ah oo tigray iyo milatariga oo iskaashanaya faano iyo ciidamada liyo booliska ee deegaanka axmaarada oo markii dambe ayagu si toosa faanada oola saftay iyo ciidankii booliska ee deegaanka axmaarada oo iyaguna dagaalka si toosa ugu biiray ayaa maarata dagaalku yuu halkaasi kasii soconaya dagaalo culus baana soconaya xoogaga guulo hordhaca ayay kala sheeganayaan dhawaan wararkeena hore waxaan ku taminay inay tigraygu weerar tageen laakiin hadda waxaa la leeyahay axmaarada ayaa duulaan aada u ballaaran wada iyadoo madaxweynaha deegaanka axmaarada alaya kabedha uu sheegay inay dadka axmaaradu isdifaacayaan tigrayguna ay si gardarro ah dhulkooda kusoo weeraren dhulkana uu dhul axmaara yahay marnana suurtagal inaan ahayn inay dhulkaasi xoog lagu qabsado barnaamijka dowladda ethiopia iyo tigraygu ay isu sheegeenna inuu yahay mid aan waxba ka jirin marka qoomiyaddii axmaaradu si weyn bay hadda dagaalkaasi ugu birayaan dhallinyaradoo dhanba hubka qaadanaysa oo dhahaya axyaa wadani si dhulkeena lagu difaacila marka qoladii tigrayga iyo axmaarada ayaa hadda si weyn uga dhex toolan tahay ayadoo maamulka axmaaraduna ay hadda si toosa ula safteen xoogga difaacayaasha ee gobolka raaya ee dhulka lagu maraysay ee tigrayguna ay ka duulaan tageen ay ku doonayaan inay dhulkaasi qabsadaan gooniyow qolada axmaaradu hadda waxay wajahaysaa 2 weerar oo 2 dhinac ay wajahaysaa dowladda ethiopia waxaan ogsoonahay inay doonayso inay xoogga faanada xididada u siibto gobolka axmaarada guud ahaanna ay ka saarto marka axmaaradii hadda waxaad moodaa qaybta difaaca raaya in looga dambayn doono maamulka deegaanka axmaarada ee fadhigiisu yahay magaalada bahardaar oo uu hogaaminayo areya kabedhe maadaama bulshadii rayidka ee areya kabedhe uu kasoo dhexbaxay ee maarata isagu dee madaxweynenimadeeda uu sheeganayay ay axyaa wada dheer qoriga ay qaateen aynana sheegeen inay ku dhimanayaan aynana militarina uun hor istaagi karin boolisna una joojinaynin dagaalkana ay kula jiraan tigray cid kasta oo tigray soo raacdana ay la dagaalamayaan middaasi maamulka abiy axmed waxay ku noqonaysaa wejigabax sababtoo tahay markii hore waxay ahayd xooggan tigraygu inay weerar tagaan markay weerar tagaan inay tahay faare in meesha laga xoranayo laakiin maamulka axmaarada iyo booliskii iyo ciidamadii liyo booliska yaraa ee dowladda taabacsanaa waxaa la moodayay inay fikradda dowladda federaalka qabaan oo tigrayga ay xabada ku ridayn soo bax markii lana daa xaaladuusana iska soo baxeen laakiin ayagaaba jiri ku dhigtayba oo yidhi dhulkan waa dhul axmaara waan ku dagaalamaynaa marka sidii oramadu ay mucaaradii muxaafidba ay ugu heshiinaysay in axmaarada lala dagaalamo ayaa waxaad moodaa axmaaraduna hadda mucaaradii muxaafid ilaa madaxweynahood inuu buunbuulinayo in dhulka axmaarada lagu soo duulay tigrayguna ay soo duuleen aynana isdifaacayaan marka taas baa dalka ethiopia uu wejiga u yeeshay ra-iisul wasaaruhu waxaa la leeyahay hadda wuuba ka fikirayaa inuu baar soo saari doono ayagu badan tahay oo dhihi doono dagaalka hala joojiyo tigrayo dagaalka joojiya dagaalka weji kale u yeeshay marka hore waxaa isku weyn inay faana iyo argagixisan meesha laga saaro laakiin hadda waxay noqonaysaa 2 qoomiyeed markii wasaaradii uu la safan maalinkii hore milatarigu waxay garab siiyeen tigraya ciidamo faano gurmadeena dhexda u galeen oo halkaasi ay khasaare baana u geysteen laakiin hadda dhallinyaradu waa yaacays milatarigii iyo dhallinyarada rayidkaa iyo booliska cadiga axmaara ayaa qoryihii qaatay dhulkaana ayaga gooni u difaacaya dagaalkuna aada buu culsay warbaahintan aad baa looga qaadanaya maadaama dhulkaasi gebi ahaanba internetka iyo korontadu ay ka go-an tahay lama ogaan kara khasaare dhabtay halkaas ka jira laakiin dagaaladu deegaano horla ayay ku fidayaan sidoo kale gooniyow safiirka dalka maraykanka u fadhiya magaalada addis abeba caasimada dalka ethiopia ayaa waraaq kasoo baxday safaaraddaasi la gaarsiiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha
مرايكن كوحيدا وحان كحونا دباتتا كتاقن ديگان كأحمارادا يدي مشادا داوع يبركاعا قبل كاسي سيكور ديا يدولد يتون بيسيدا وود ليرنتاي لاين تشعبك يبركاع انتا وود ليرنتاي وحالا يدي قبل كشاوة وها قبل ديگان كأحمارادا كترسن لكن ما مرهوسات كيسو وهوستو وداد كدقن داد كدقن وداد أورماع لكن ديگان كأحمارادا هوستاقان مركز هوستاقان مامور هوسات كيسو ومامور أورماها قومي دور مكسو لكن وحي ستوه سبحوه هوستاقان عزمت ديك أحمارة ورول رول خاسكة السنوات وهذا الرول خلص كويس دو قلت هل كان وحاه وقال كسمي عندما دفعنا أيام معلوم قد مي كده قال لما وقال لي إنك صدق أورمادنا معارض كودي يا محافظ كودي عندما بدأنا هيك أيونا جيين مركو أورم أحمارة أنت كتها قلونا تكوي أورمادي أي داد كريد كان أي لا نحكى على باش مركا داد كنت مي جاري أو ريد أيام كاسي مولاي oo dawladda Mareykanka ay ka hadashay tirin dadkaasi dadka dilwaan la keeno marka waxay leeyeen qoliyaha oromada halkaas ka hadlay ee joogay ee si community oo kale waxay sheegeen inay faanaleysay meesha faanad u dhigay tahay tirin anagu rayid ma layno ee waxaan laynay ciidamada dawladdu ay leedahay ayaa laynay waxay rayida cid wax leeyahaysay waa ciidanka dawladda oo halkaas ee qudhoodu dagaal culus ka wada marka dawladda Mareykanka waxay leedahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaan hadda Ethiopia ka socda wax hal ah ma وأنا أقول سليم كان شقيه وأنا مسك وهذا الكسر لعبته وأنا إذا ما هذا جوابها ولا تكب سارته وما عدا فرق كيسين يسقيا إذا الدولة دي لك على سعر ولا حق يجيو ما دام إذا الدولة ده يمليشيات كي يحوج معارض كا لك على جرنا عدا وحيلس يلاس تكرية كا دبعتون أي مرة بمركة كذا بيسا قولوا أي سيكون ليسوا دلكم وفرح كسي بعيد مرة كرريك وحمد دينتو قد ده بدل رجع لأدسابة إنه وحي هو بعمل فصحيه وليه هم إذا ماذا يعني ماشى ودي حكى لك تجابيه مرة دلك يدور بمن الله يمال هو كنوعيز كندول لقط تجابيه ومرة مرة كده بس دلك رأي كلام أي شيء وح يلوبان سيدو كانوا يقولوا أيام يتوبي قال بواحد الله يعمل دلوقتي يتوبي أي ولا بدنك موجود اسمه هو مركب دجال أو مركب تديارة حمبارة أي سوق عند كده عصب دلك إريتريا مركب كاني حسوا قاعد مع النواد الشرعيات halkaas buuro digadaas buuro ku soo xidhay halkaan waxa ku soo dhaweeyay dawladda Eritrea ayaa ku soo dhaweeyay marka kan lagama bixno wax faahfaahin ah hub iyo saarada wasiirada dalka Eritrea ayaa iska leh mise waa marka dagaal oo heshiis Eritrea Ruushka u dhaxaya halkaas difaac ka xiran rabo halkaas dagaalka gal rabo dadku waxay leeyihiin dagaalkii adduunka dagaalka soo socda leeyeen oo Mareykanka iyo Ruushka iyo wax walba qolo walba waxay sameysanaysaan maraq difaac iyo kasta baysato waxaan u soo nahay inay Mareykanka iyo xulufadiisu ay sadigi military ay ku leeyihiin dalka Djibouti haddii Ruushkiina halkaas soo gaareen labadan qolana dee wad ogtay dabka ma kala qaataan labadan qol haday fursad isku helaan waa khatar weyn waa wada iska soo gelo wadaan hadda marka dalalka hadda Djibouti iyo Ethiopia walaac badan ma soo wajahay Eritrea qodobadu Ethiopia isayaan wada Ruushka halkaas hub iyo adduun casri ah uu keenayo saldhig military ama laga yaabo in dhulkaasi kaas aasi rabo ayada waa walaac kaleeto oo kusoo kornay geeska afrika waa marka dawladda Ethiopia waxay leedahay waa in la xaqiijiyo ay ruushku xaqiijiyaan danta ay ka tahay maraakiib dagaal oo ruush leeyahay in halka soo gaadhaan sidoo kale dawladda Mareykanka walaac ka muujinaysa iyadoo wada ciidamadeedu ay Djibouti iyo saldhig military kula cumar geela walaac ka muujinaya waa mid lala yaab ee warbaahinta dhan ay qaadanayseen leeyahay Eritrea oo Ruushkii u soo galay dalka uu kala yahay aan warbaahinta laga xaalo xaqiijin sidoo maasan tahay waqtiga nahay August waxaan aan galeynaa dhanka ee Soomaaliya waxa la leeyahay taliyaha ciidanka xogta Soomaaliyeed waxa loo magacaabi doonaa General Odwa Yusuf Raage waana ninkan xilka madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa muddo ka hor ka qaaday haddana waxa la leeyahay dib ayaa lagu soo celin doonaa maxay kula tahay in Xasan Maxamuud uu mar kale Odwa ugu ku celiyo ciidamada isbeddel sidee ayay isku keeni kartaa howlgalada dawladda ay wado horta gooniyo ciidamada dalka Soomaaliya waqtigii uu dawaa hoggaanka u hayay ciidamadu hidid diili fiican iyo muqaal fiican baa laga soo tabinayay oo hortabis u leh dalka Soomaaliya iyo ciidamada tayayntooda iyo maartay hawlgallada ay sameeyaan dawaa waxaan ku soo nahay duulanka lagu qaaday hasal kool xoogaa rigjisada jabti la gaarsiiyay yaa lagu soo nahay inuu furmaha dagaalka joogay ciidamadana si fiican ay maartay moraalkooda u dhisnaa laakiin intii dawaa meesha laga waayay ciidamada Soomaaliya waxa kala go'o badan ma soo dhex galay ninkan hadda loo magacaabay ciidanka militaryga Soomaaliya ee hadda hoggaaminaya Maxamed Cabdi wuxuu xirfad fiican wuxuu dhanka militaryga u lahayn wuxuu iska yahay nin ma aragtay bulshada uu yahay laakiin nin ganacsadaha laakiin xagga militaryga militaryga siisa khibrad waa inaad u leedahay
نكن هذا هو كخبرة بدنا نكن ونكسر وحصو صار بدنا عيدا ما دون الكلسوري وين أي يكون قبيل وها إنه مدايع عيدا جه وعيدا كده حديثا إنه مورال في عن أي كجرا عيدا بسمه سنة وقيب بيع على كقاعدة ودي وانا كان عيدا ما دي إريتريا لوسو تعبري عيدا ما دي دارك كان لوسو تبري أمانتو سيدي وعيدا ما دي سلوبة جان قاعدة ين نيجي يوكش غيره لكن شذا مركي وضوء جو نفط كذا عوز غيره لقصوا بحيد ده أنا كذا عيدا ما دي لقول لاي إن دارمون عدد لقول لاي إن مسجوا لقول لاي أنت أسمع عيدا ما دي وحلها هي إن دارنك صباحين إن بقولش السمايان إن وضوء ما مل كرولا شقيا وحياة بنا صباحي هذا نسل تسيدي وكل أقولي تاني ما وضوء ورد وحياة ده قال هجرتها أنا عيدا دي هذا يقوم تقوم على ذاتها إن المجال كبحلو أما دي قالنا كصوب حلو عيب ما وحياة عيدا وحلاقي يبقى قوم تاسي إنه هذا هو أول بدن كلية إلا أبتي هاي إلا لقاعد هاي نيو تات كذا دقى على ماشة دوه كذا دقى على كذا إلا قاعد جوليسين كرو هذا إلا جوليسين إلا جوليسين كذا حتى وحد كي إيش ما كان إيش وقت ياسي حالة التاجر هي تقوي من كرتان ما كان إذا ما جاب كسر صارته كمان تقول إنا فشل عندي لكن واحد حالة دقى عدو مركو ماشي على وجب حلو وصار جرو يتكذب هو العز قال ما تقول قاعد كرتان أبغى كسر أفجر كرتان لكن هذا أبتي هاي وقت ياسي ماشة تقول سوين هذا دقى على الجشو دفاع يجهوين كذا إلا قاعد أول بدنيا يقوم جعل عيسان هذه أوده يراتو مشهد عيد الخسارة عيد واحد الدجال كم بقوله دو عيد إنه قول تروي زوج جاي زادرتو عيد الدجال هو لقب حيان مركب هذا هو إنه عيد صوب حد هو تحت كذا الدجال بنوع بيركع لكن هو عيبه إنه قطن وقفصته وخرج كل حس ويل بدن تاجر لعلم أنا سكر الصوب ولا شو وضد خيرها والحرايس أنا دنا عدي موقع جلسه وقت الوضوء حتى وقع العيسو هنا كم ذا هاد إنه حكم ذا مسجوا إن دارنا معكم إذا إن عيدنا كصوب حين لا لو رجعي إن تلي حسن طهر وقت اللي دلعي تلي درك مركو عارف دون ناس إذا الله ما جعبي سيد نقطة حاولت بينا رجع يسومالا إن إس إس قاتمو وحيلا ده هي إن سومالا نوصل أفجرنا إن أوجا كود كنا إن من كلهم ما جعبي سومالا نحليه نوصل أفجرنا بالمحاك ولا تهاي هذا إن قشاسي إس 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 يمارتها يحوجا إن سومالا لان دجال كحوجا وكده حيو een ma aha mid ma arataay een horta labada qolo horta ay garwaaqsadaan dhibaatooyinka dhabta ah ee jira ayaa fiican maamulka Soomaaliland wari qab waxa ku jira inay gacan ka mar un ay ku soo dhigi doonaan oo ay soo cishan doonaan dhulkaasi laas aanood in waxa ay soo cishan doonaan ciidamada isbahaysiga heel hartana ay meeshaas ka saari doonaan barnaamijkaas ay aaminsan ciidanka Soomaaliland meesha SSC ay aaminsan tahay inay ka awood soo korodhay oo maamul oo ciidan oo Soomaaliya u barbardhigi karta dhulkooda si difaac kara marka dad wixii waa aan sijiin waa sijiid ba meesha ka socda inta si waxa fiican inay xuduudaha xaqiijiso dhulka ay haybaha u leedahay waa inay xaqiijiso waa inay dawladda federaalka Soomaaliya si toos ah ula xirato waa inay codsato in ciidamo ama amniga ah aadaan ama ciidanka federaalka dawladda Soomaaliya aadaan in ciidamo loo keeno amaanka qabiilada ah ka qaata Soomaaliya dhulkaas waxay aqoonsanaysaa in maamul jir uu dirsayay لكن سوالف حياة أمننا اللي هو علمنا الأشياءات بلادك كل حاجة قد ذي كل حاجة قد ذي كل سواء جبية وحنا وحنا ركعت علمنا بسبيل يد الجراشة والمهم ودرسنا حتى مش ممكن أي وقت وحاجة لا دوا من الأشياء مش خسارة هكذا دي كل يوم خاطر وين علمنا قد الدجال وين حدود واسان وين حدود من الإنسان وين حدود ونقطة ليقانو عالمية وين نقطة على ذكاء عاجل لكن إذا ما لنا نكون الزوري حكونا ما لنا الزوري. والله عيدو أصرف ده عند الشيء ده مرة البصرف ده عند قالوا ده أحمر يا مركا إن لبها بين كهر ده قال ده أحمر أي جوميسي أو كده الحيسو هذا بقدر كأن شل عيد ميسي الله ورجي هذا ده قال نمك وأصرف ده عن إن دول كانوا يسكو يستانوا قالوا البحر تاع قالوا دول نك بقية مركا وأرك دهنا ويعكسوا كهرنا وقت يكون هاي أوجس برامج كان أنت يعكسوا كبيرنا تاني كل ده بيحصله سداسينا بتكلم.